we are here in my garden with my grandchildren. Okay, be happy everybody. Hello everybody, I am here with my grandchildren in my garden, Birmingham. We are chilling, eating together, celebrating 18 May together. We want to start, Mr. Yaqub. Yaqub, what is today? 18th of May, Somaliland Independence Day. Are you... What is today? Viewing day. Okay. Ibrahim, what's today? Okay. 18th of May, Independence Day. Okay, what do you want to say to your people in Somaliland? Happy Independence Day. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Happy Independence Day. Good. It's been 31 years since it. 33. 33 years. Yeah, you know, more than them. Yes, you know. Say them to them. Assalamu alaikum. Happy Independence Day, everyone. Good. That's it. Who wants to say something? Ibrahim. Happy Independence Day, since it's been 31 years since 33 years since your independence. I forgot his own word. I've been happy ever since 33 years ago. What? Good. I've been happy. Are you since what about our you? Independence Day. It's been a life ready. You don't even been happy since 33 years. Okay. MashaAllah. I don't even know how to do it. I'm going to talk to you later. Okay, everybody understand Somali? Mm-hmm. I am Somalilander. I am not a British. That's why I don't want to speak English. You have to understand my own language. Somali language. Somalilander language. Okay. Ah, way ku adag tahay in ama fahmi ama fahmin. Idinka idinta Allah. Dawadayaashay iyo horta waxaan cabaar chilling sameeyaynay caruurteyda caruurtoodi. Masha Allah. Waqti fiican baan wada qaadanay. Halkan aanu happy 18 May ku wada qaadanay. Gardenka fresh air ka waan ku wada qaadanay. Calanka Somaliland qayb ka ahayn ku xidhistiisa meesha qaarkood ay ula xidhiidheen. Masha Allah. Waxaanu happy ku nahay inaanu halka iyaga ku wada faraxno ee wada joogno. Booqashada guriga igu yimaadeen ayay igula joogaan iyagoo ila qaybsaday farxadda 18 May oo aanu maanta qaybteedii hore magaalada kusoo dhamaynay. Iyaguna iyagoo halkan iska sii salaxday oo maxaa la yiraahdaa ku celebrate gareynaya ayaan kala soo qayb galay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ee hawada igala socdo.